waaninta iyo dadka saameynta ku leh bulshadaba waxaan ku faraxsannahay inaad jaamacadda Simad aynu ku soo dhaweyno. Jaamacadda Simad waa jaamacaddiini albaabkeeda 24/7 idin furan yahay, facilitieska iyo installations kala duwan oo leedahayna waa mid loogu talagalay in ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa xamar ku nool ay ka faa'iidaystaan public private sector. Barnaamijkan halkan lagu baahin doono oo Darsan TV iyo media has goodba ay diyaariyeen waxaan aragnaa inuu mid muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed inay tahay, sababtoo ah marka dowladuhu ama ummaduhu ay go-aano qaadanayaan waa in laga talageliyo bulshada, haddii dargard yihiin iyo haddii stakeholderska ganacsatada, qeybaha kala duwan dowladda, academicska, in laga qeybgeliyo aad ay muhiim u tahay. Ana waxaan ku jiraa dadka aad iyo aad u taageersan in Soomaaliya ay ku biirto ururka dhaqaalaha Bariga Afrika, sababtoo ah waxaan nasiib u helay inaan mandiqadaas aan muddo 10 sano aan deganaa, inkastoo hadda aanan deganayn laakiin si joogta aan tago, waxaan arkay dadka Soomaalida ah siday ugu baahan yihiin inay helaan sharciyad ay waddankaas uga shaqeystaan, una deganaadaan. Marka jaaliyado badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay ku nool yihiin Koonfur Suudaan, Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda iyo DRC Congo, Burundina dad joogjoogwaa jiraan laakiin laba badan. Dadkaas waxaa lagu qiyaasaa marketkeeda ilaa 200 ilaa 300 milyan. Waa dad dhaqaalahoodu aada iyo aada u kobcayo. Annagana haddaan aragno nooca dadka aan nahayna, waa dad baayamushtaraan nahay. Marka dadkeennuna inay dadkaas la baayamushtaraan oo ay ganacsi la suubiyaan aada iyo aada faa'iido u tahay. Marka waxaan rajaynaynaa Dalsan dadaaladaas ay bilowday inay halkaas ay ka sii wado, waxayna keenaysaa in dhaqaalo badan ay dadka Soomaaliyeedna ayna ka heli doonaan. Xaqiiqa ah, Soomaalidu markay dagaaladii dhaceen, dad baa waxay aadeen Afrika, dadna waxay ku hareen dalka, dad waxay aadeen Yurub, dadna waxay aadeen Bariga Dhexe. Ani waxaan aqaanaa 4 wiil oo walaalo ah oo Ilaahay uu qadaray inay 4 meel ay ku kala noolaadaan dagaaladii soo kabacday. Dadkaas markii 20 sano kadib la isku soo laabtay, noloshoodu waxaa u fiicnaa horta dadkii Afrika ku haray ama waddanka ha joogaan ama mandiqadan East Africa ha aadaan. Dadka dhaqaale ahaan, nolol ahaan, mustawa ahaanba aad u sareeya. Dadkii qarbiga ka yimid qaar aqoon kala soo laabtayna waa jiraan, dad vasaboro ay ku safri karaan kala soo laabtayna waa jiraan, laakiin dadkii Bariga Dhexe aaday waxa u soo kordho badan ma jiraan. Inkastoo nabada haysteen, soo ceesheen oo in Ilaahay loogu xamdiyey ay tahay, laakiin horumarka ay sameeyeen mirnaba ma gaari karo kii qarbiga dadkii aaday iyo dadkii Afrika u shaqo tagay iyo dadkii jooga. Marka dowladda Soomaaliya go-aanada masiiriga ay gaartay waxaa ka mid ah in dadka Soomaaliyeed iyo dowladdoodu ay helaan in ururada iyo mandiqada ka jira ay ku biiraan, gaar ahaan kuwa dhaqaalaha kobcinaya, aad ayna muhiim u tahay. Marka waxaan aad iyo aada u ammaanhayaa Dalsan TV oo runtii juhdi dheera geliyey oo diyaariyey dokumentarigan. Waxaan rajaynaynaa dokumentarigana inuu noqon doono mid taariikhda meel muhiima ka geli doona, sababtoo ah wuxuu gogolxaar u noqon doonaa fahamka dadka Soomaalida in ay go-aan ka dowladdooda ay gaarayso ama ay noqdo mid ay ogyihiin. Marka soo dhawaada aad iyo aad u mahadsantihiin. Mar walbana waxaan rajaynaynaa in albaabadeen waa furan yihiin inaad soo laalaabataan oo aadnaan jaamacaddana saaxiib asaas kula ahataan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax bii ka bilowdo oo aan xuduud lahayn. Wax bii ka bilowdo xuduud aan lahayn waa beeli boqor kubad cagta.
بيلي بدح إميدك بودن وسكر لي ملابه عشان تقرأ دونك كل اللي هي. ما أهلكت بيلي هو بريمير ماستر كار. أي سوري وهي ما سمح لي. سك إلّا حدودها كأديكو بريمير ماستر كار كوب كستو أو الدنيا كجوكتو خدمة الله.